شركن شرائد واي قبتين حرونتا عدى لده يدبقلك الدنبية دا دونيدا وحرونتا دو تخاي فرانسيسكا يمريكنكا ايا وحاو قورين هالكاسي وربحين كاسي ساي كاتي هوبيت وكسو عتي سي جي اي يدو او شاكتي اني ادي ادو كفر احسان تخاي اني سومالي لان اصوبا نكتو هكيسكا علي سنطرة وحاي سيدو اكلا كوديراتي معلوماتكا اي سو اروديين يدعوذها اي كسو رقيد دونان We are very pleased to be able to come to Somaliland right now and present to the government and to the victims and to the many different witnesses that we have spoken with over the years that finally after 11 years the Yusuf versus Samantar case is final وحسن هالكا سيكا هالاي حبين وهليني قددني سوكو شيغينا انو ارنتني سودويني كيسكي محمد علي سمنتر oo nagu qaatay muddo aad u dheer in waatan gabagabey yahay wax fara badan baan isla soo maray runtii dadku waa ka dhagsan yihiin waan maanay laakiin aakhirkii waxa noqonaysa hadii la dhaahay laga masaafriyo wadanka keyski iyo dambigi iyo wixii uu dib umada ku sameeyayna waxay noqotay wax ku cadaaday oo maxkamad horti aan kaga cadeynay kaligii muhiim rag badan baa jira oo qaar meelaha ku gabadaan runtii waxaan filayaa in wax fara badan la xallin karo gabagabadii waxa isna halkaas ka hadlay saliban xuquuq oo sheegay in kiiska Cali Samatar baaristiisii lagu guuleystay uguna mahad celiya xubnihii kala soo qayb qaatay baaritaanka kiiska iyo xasuuqii uu geystay Cali Samatar waxaan soo dhaweynayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horeysay iyaduna sameysay diiday in ay u codsato dhagar qabahaasi dambi ka dhaafisa immunity iyadoo xukuumadii ka horeeyay taasi ay taageeri jireen waxa kale oo aan maxay halkan hambalyo uga dirayaa maxkamadda sare ee Mareykanka oo iyaduna diiday inay dib u eegto ama dib u dhageysato maxay ahayd dalabkii in kiiska Cali Samatar fariinta aan halkan uga diraya shacabiga Soomaaliland ayaa ah leesan islaanidka ama inuu ka baranay kiiska Cali Samatar iyo dambiyadii uu galay waxa weeyaan inaanay mar labaad halkan ka dhicin waa Xamse Qurbaani telefishka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Hargeysa